أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوالا وكا حبين نمي أعلن سيدة ميديا واه حبين نمي إسنين أخوضة بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي قور قور أمو قدام ميدة قدال كريحة يا أجندها فرماج يفاد ياسين إسلام مركاسين قيانا علوس دمعسن ما دام أو سيوي نسكو حل ساري دحدحارين تروبلي إيا فرماجو فهد ياسين او هوري لوغو عيري هوغان کا هيا دانيسا ايا ديبو بلاوي ان او قدال کا مامولو سياسة دادال کا إساقا هو استعمال ايا قورقور ايو فرماجو هسا اهاتي قورقور ايه اغاسميهي هور ايه نيسا فهد ياسين حاج داهر ايا كولانگار احي كو ياشا مغالد مقدشو وحا اينا كوضا هادلين خلاف كو دحيا مدح وينا مدحليد كيسا دمادي اي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي دادك سياسة دا فلاقية ايا ادوغو دركسن ان مدح وينا لفتقرين ايسا داعدك اهين او اديغا يو فرماجي فهد ياسين اسلام مركاسين وحاو سيغادقا يا روبلي انو داعد يهي ان ادير كيسنا يهي كولان كا وقيبكا اها قرشاها لدون ايو ان لغو قلدو شعبكا سوماليهد اي رجدكا قبا ان حلقا قارو قلالاسا سياسيديد اي لا ابوري ايا كدعي هويقا احمد غورقورو كدقن يهي مقالد المقدش فهد ايو حبنا لسعودي ايا مدهوينها قلمدو كالهد لاي خلافكا ايا قوانكا او دولد قبليد كاسي كشاعيي ان وضا هادالكا سعودي لغو قلتاقي سيدا اي شايقيان الاحوق اغال هاي كولان كاسي ايا قيب وحاكا اهاي وزير الدولها وزارة دا قاديد كا عبد الرحمن ديري او قعان تميدك فهد ياسين اه وزير كا بوستا دا قلمودوك آدان قريولي او دامان تود بقرابيهين يحبنك لنتيجة موقتان لغا مقارين كولان كان خرشاها ايا اه ان مدحوينها دولت قوليت كا قلمودوك احمد عبد الكاري قور قور او ديب اغو بلابا وضا هادل كا فشلمي سيلو موجيه ان دا لحوقن اي سعودان اسلامر كاسينا بيش عالم كا لغو مارين هبابيو waxa shaki ku jirin in xaaladda dalka maraayo ay gaartay heer danihii dalka iyo dadka loo gacan geliyo qowleysato iyo kooxo ka ganacsata siyaasadda dalka si kastaba ha ahaatee qorqor ayaa si weyn waxa uu adeegsanaya fahad yaasin iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo asigoona doonaya in gabi ahaanba la dhabar jibiyo siyaasadda ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhinaca kale waxaa magaalada muqdisho ku geeriyooday allah u naxariistay dilaagii weynaa ee ummadda soomaaliyeed ajakis geeri raajakis ayaa ummadda soomaaliyeed siyaasi iyo shacab aad ugu naxeen isla markaasina dad badan ayaa u soo tacsiyeeyay ugu horeyntii waxaa tacsi soo diray madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaada maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida naxdinta laheed ee maanta ku timid allah u naxariistay jilaagii caanka ahaa cabdi muriidi dheere raajakis ugu horeyntii farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska qaraabada iyo ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum ajakis oo ku geeriyooday magaalada muqdisho kadib maalmo ka hor markii uu xanuun ku soo booday qoraal ka soo baxay filla soomaaliya ayaa lagu yidhi inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi tiiraanya leh u diraya qoyska qaraabada iyo shacabka soomaaliyeed ee uu ka baxay allah u naxariistay marxuum cabdi muriidi dheere ajakis jilaa iyo majaajiliista weyn oo soo saari jiray barnaamijyo lagu kobcinayo wacyigelinta ummadda soomaaliyeed dhinaca kale ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa isna ka hadlay geerida ku timid marxuumka oo maalmahan ku xanuunsanayay muqdisho rooble ayaa ehelada marxuumka bahda fanka saxaafadda iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ugu tacsiyeeyay geeridii ku timid jilaa cabdi muriidi dheere ajakis allah u naxariistay marxuumka ayaa sidoo kale caan ku ahaa jiliinka iyo madadaalada isaga oo tabin jiray barnaamijyo toos ah kuwaasi oo ay jeclaayeen dadka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee geerida ayaa adduunka oo dhan laga dareemay isla markaasina baraha bulshada qof kasta siyaasi ha ahaado mucaaradi muxaafid sawirkiisa ayay soo faafinayeen ayagoo u ducaynaya dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa yidhi inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qaraabada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed anigoo ka tacsiyeynaya geeridii allah u naxariistay marxuum cabdi muriidi ajakis marxuumka wuxuu ahaa jilaa wax badan soo saaray isla markaasina tusaale fiican u ahaa jiilka soo karaya ummadda soomaaliyeed waxaana si gaar ah ugu tacsiyeynayaa bahda fanka iyo warbaahinta soomaaliyeed ayuu yidhi dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isna soo qoray waxa uu yidhi allah u naxariisto jannada allah ka waraabiyo cabdi muriidi dheere ajakis dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay allah sabar iyo iimaan ha ka siiyo ayuu yidhi sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa isna tacsi tiiraanyale u soo diray ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan siyaasiyiinta intooda badan waa ay ka soo tacsiyeeyeen magaalada muqdisho ayaa aad looga dareemay geerida janaasada iyo qabriga dad aad u fara badan boqolaal iyo boqolaal qofood ayaa isugu soo baxay isla markaasina geerida naxdinta leh dhammaan ay saamaysay ummadda soomaaliyeed sidoo kale bahda calan sida meediya oo tacsi tiiraanya leh u diraysa qoyskii iyo qaraabadii ummadda soomaaliyeed waxaanu leenahay samar iyo iimaan allah naga siiyo waa meel loo wada socdo aan u ducayna walaalkayn inuu ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo
فضلاً دب أدور كيني هوري إيه علن سيد الميديا حق حساسية ميدوغ مشارحين تمعارض كأقرال حساسية أو دقنين كجورت الصوص ساري إسلام مركاسين أو ديقين مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أيغو كديقين عيداً أرورس إيه كجوران فهد ياسيني فرماجو warsaxaafadeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan xiisadda xoogan ee haatan ka taagan filla Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka ugu horreyntii golaha ayaa garab istaag u muujiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble iyaga oo shaaciyay inay ku garab taagan yihiin qabashada doorashooyinka dalka ee 2022 golaha ayaa qoraalka ku soo koobay 6 qodob oo ay uga hadlayeen doorashooyinka dalka iyo khilaafka dhexeeya madaxweynaha mudaxleedkiisa dhamaad maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble koow golaha wuxuu ku dhiirigelinayaa ra'iisul wasaaraha inuu dardar geliyo howlaha doorashooyinka gacanta ku dhigo amniga dalka marna uusan gargortan ka gelin heshiiskii 27 May laba wuxuu ku boorinayaa golaha wadatashiga qaran in la dadajiyo howlaha doorashooyinka loona fududeeyo sida ugu sahlan ee ay degdeg ugu qabsoomi karto saddex wuxuu ku adkaysanayaa in ciidanka qalabka sida in aysan siyaasadda ku milmin kuna garab istaagaan golaha wadatashiga qaran sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho xalaal ahi afar wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay golaha wadatashiga qaran ku gacan siiyaan degdeg ku qabashada doorashooyinka dalka shan wuxuu indhaha ku hayaa dhaqaaqa ciidan iyo shirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha xilligiisa dhammaaday iyo agaasimihii hore ee hay'adda nisafaad yaasin xaaji daahir si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni oo aad u baahsan lix wuxuu dalbanayaa cadaalad u helidda kiiska garaanta haliil iyo ehelkeeda wuxuuna ku baaqayaa in hay'adaha garsoorka loo daayo kiiskaasi si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo fahad yaasiin mar haddii la arko ciidamo waddooyinka taagan waxaa hubaal ahi in keliya loo baaqayo ciidamadii badbaado qaran ay xamar gadaashiisa wada joogaan isla markaasina ay ku hayaan marna soo fasaxa madaxweynaha waqti ka dhacay iyo ninka isbiday in uu dalka ama dowladnimada gacanta ku hayo gebi ahaanba laga soo saaro filla Soomaaliya dhinaca kale taliyihii hore nisa fahad yaasiin oo si rasmi ah ula wareegay xilkii uu magacaabay madaxweynaha waqti ka dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne farmaajo fahad yaasiin xaaji daahir ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka cusub ee dhowaan loo magacaabay sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada filla Soomaaliya xilkaasi ayaa waxaa horey u hayay oo laga qaaday cabdisaciid muuse oo loo wareejiyey inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada xilkaasi oo si rasmi ah ula wareegay 11 Sebtembar 2022 agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdirashiid maxamed xaashi ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweyne farmaajo fahad yaasiin ayaa la wareegay waajibaadkiisii kadib markii dhowaan la magacaabay qoraalka ayaa intaasi ku daray fahad ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey xilkani halka uu ballan qaaday inuu dalka ugu adeegi doono nafhurid iyo waddaninimo si sare loogu qaado amniga dalka farmaajo ayaa xilkani u magacaabay fahad 7 Sebtembar markaasi oo qoraal uu soo saaray ku yidhi madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay'adda NISA iyo sirdoonka qaranka mudane fahad yaasiin isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay dib u habeynta hay'adda madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay mudane fahad yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya go'aanka farmaajo ugu magacaabay fahad la taliyaha amniga qaranka ayaa yimid maalin kadib markii uu ku guul dareystay iskuday oo ku hor istaagay shaqo ka joojin oo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ku sameeyey fahad oo ah agaasimihii NISA fahad yaasiin ayaa 12 Sebtembar ku soo laabtay magaalada muqdisho maalmo kadib markii diyaarad uu la socday laga celiyay dalka jabuuti kadibna uu dib ugu laabtay magaalada Istanbul si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa dadka dembiilayaasha ay ummadda soomaaliya dembiga ka galay ku taxaya xilalka ugu sarreeya qarannimada soomaaliya laakiin mar haddii doorashada looga guulaysto waxaa huwaal ahay dhammaan in maxkamad la wada horkeeni doono kan ugu yar iyo farmaajo ugu weynay fadlan haddii aad ka mid tahay taageerayaasha calan sida media ee ra'yigooda halkan ku soo dhiibto fadlan waxaa mar kale kaa codsanaynaa in warbixintaada aad ku soo koobto 3 daqiiqo adigoo soo koobaya khilaafka dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo roble dad badan ayaa waxa ay noo soo diraan 7 daqiiqo aad ayay u badan tahay fadlan haddii aad doonaysid in codkaaga la soo deeyo 3 daqiiqo magacaaga halka aad joogto adigoona ku bilaabaya calan sida media intii ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa ra'yigooda wanaagsan ayagoo ku cabiraya sidii dalka looga badbaadin lahaa filla Soomaaliya madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo dalka u horseeday gebi ahaanba in uu burburo
markala waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga calansida media. Fadlan 3 daqiiqo ugu badnaan 4 daqiiqo ku soo koob warbixinta ama khilaafka Roble iyo Farmaajo. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.